waxaan oran lahaa oo ereyga aan salabaan oranayaa uu yahay salabaanow horumar badan ba halka ka muuqda oo aad ka shaqayseen conflictka yacni isqabadka iyo dhibaatada ugu badan ee Soomaaliland ka jirtay oo dhulka yahay waad ogtahay booramana inuu la mid yahay oo aanu ka duwanayn Hargeysa waad la socotaan magaaladu waxay u baahan tahay in investor balan loo sameeyo waxaanu ka sameynay wajale oo waxaanu ka sameynay laascaanood oo waxaanu hadda ka wadnaa isaga ka socota gabiili laascaanood boqolkiiba soddon bay bixisay lacagta master blanka ee aanu ka wadnay gabiilayna boqolkiiba siddeetan bay bixisay saakana waa laga wadaa waxaad wada fidinayso iyo boorma agaarkeeda iyo dhulkeeda wuxuu ku sugan yahay waa loogyahay sida aad kuraasta u samaynayso ee haddee beedanka leedahay JBLG ga wuxuu ku biirinayso waxaan kugula talin lahaa in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye boorma u adkaysan mayso inay balaan la aato sida ay u socotana waa ogtiin in arrinka haddii isagana waa la jecel.